حقنا maanta dadku waxa dhagaa u taagaya buuq siyaasi ah jira waxaan leeyahay Soomaaliland maanta intii odayaasha ay garacsan ahayd dalka wax ku lahayd kan xasiin joogtaa hadayna doorashooyin qaban waxa ay ugu suurta gashan taladeen oo imurkiisa waa dhab istitiikara baa waxaan u baahanahay doorashay kuna way daahay waxay u daahay waa tabar daraateed waa tabar daraateedna siyaasadeed marka hore oo dee ordaysa wax kala mardiyay xisbiyadu waa ordin siyaasadoodu waa ordin qolada xisbiyadeed ee hoggaamisay dadku ma ka mid nahado ilaa mar sawada ka banaa soo dhicin talada ciiriisa imka barow ba ah ayaan la hadlayna waxa ordina sharciyadeedii oo imka dhismaaya oo iyagina dee baahidooda iyo gudroodooda marka duruufahaas la warshadeen u daaheen ee leedkeen u jabilaa yahay ee warshadii sabirka dhisan kari laahay ee wadooyinkeen u xuyihiin ayay siyaasadeena u leedahay u gaabinaysaa waxaan la moodaanta ay wasiida marka hore ee siyaasadda jiro oo isugu tago oo doorashada ku soo qabsamay inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oo aan isku haaraamin oo aan ciidana cid ku maagin aynu u qabsanay labada qore iyo golaha baaxay dadaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan mana diidana in la bedelo waayo xeerkaas aasa waa rag iyo ma garanayaan mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga hal qodob aynu mahadinay laakiin dhib badan baa jira waxaynu ku darsanay dastuurkeena oo leh waa marka qulaynu talada saxaa helay golaha doortay baa bedeli kara dadka imika aad u qariya dhibsanaya golo 15 sano maraya guurta oo soo dalmaraysa kuwii kale saddex ku socda waxay la degilaadahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay laad golo bedeli ha gaaro waayo raagideedu waa dhibaato laakiin waxay dhaantaa foondada iyo isdhexyaaca la waayay cid ma xalaalaynayo inay dooxaan goleyaasha lagu dooxay tamar darrada keentay waxaan waa maanta waxaa la saaramayo dee xogaal baan oo cid walba ragga goleyaasha jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo laakiin waa sifo sharci lagu dayay ay suuqa iyo haaramadii eed xagu ma laha waa kulamid sharcigu ma qabta wakaa gudoomiyihii baarlamaanku aroorta bixi oo dirra iyo sharcigu dhahda loo kama u odiya anaa waan saxaabu ka guurtana waa xaalad laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii naga dhinac dhammayna oo nacalo kulamo doorashada saddex qodob hortaagan ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha waxaan leeyahay Soomaaliya hadday doorashada dhaqaaleed bixin weydo oo cid kale ka bixiso weriga socon mayso nin taladiisa cid ka bixiso qof taladiisa cid u maamushaa dee meel ma gaaro waa inuu bixin karaa wax badan maaha dowlad ganacsato dadka ka shaqeeya hawsha yareeya inagoo u arka doorashada inaanay ahayn kursi dooni ay tahay nolosheedii iyo maamulkeedii markaynu isugu tagno warigu qabsan karanayo ewer seriyeeyna khilaafaad baa wax leen kara ka warreeya waa dhaqaalaha ay door taagan ka commission ka imika taagan waa masala basiida waa wax la xalli karo waa inta la iska imanayo muxuu ku basiid yahay dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan maslax iyo xagaar haddii xagaari maasaciyo sacuudana sharciga la raaca labadiiba awooddeeda waran sharcina way noo yaala xagaari maslaxna way noo yaala labadooda qoon karta laakiin miirqada isu yimaadeed yaa waa lagu hadlay miirqada isu yimaadeed tasoo habay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cabdo oo la yiraahdo tabasho iyana waa masala basiida war maanta masaynu yeela miyaynu karaynaa tan dib ma u dhigana tan hore ma u qaadnaa wax lagana waaya maaha waayalkii waxaa sugaa sidaa darteed waxaan leeyahay Soomaaliland maanta qorshaha qura u yaala waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raaliya oo tashatay inaan doorashada qabano muddo gaaban.